توا حوي الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله توا تي دوره تلسي داي كوميشن لو يحب نو كوميشن كا مركا دلكي مركا ادي اد بانو انا وديار نحيا دوره شو دعو تاع صح قام صارنا انا وحوي وبدا د انا حبين برلمان هي قفك حبين برلمان كا ايا برلمان حسنات قادي كرا طلبات وحوي ددكا حلبانادو اصحابته حسبيده اي وي اكونتبل حسبي اكونتبل ما ان MBO soo saaray marka arintan arin la yaab ay noqotay marka waan ayaa saddex xisbi ee madaxweynihii ayaa hadda ka shirnay arintan oo wax la dhaareen labada xubnood oo dhaarinna ay arintan soo dhacday marka arintan madaxweynaha u deynay hadda ila madaxweynaha ayaa arinta anaga saddex xisbi ku wareejinay arintan lama filan ka ahayd ee ganay ruux aan sharci ahayn lagu dhaqaaqay een sida ku xusan warqada ay soo saareen xiraaliyaha guud bay ku codsadeen inuu kugu soo oogo dambiyadan ay sheegeen marka hadii ay dhacdo oo xiraaliyaha guud dambiyada kugu soo oogo adigu diyaar ma u tahay maxkamadda tagto oo eedda iska difaacdo waxaan ku leeyahay anuu dambi aan galin ma jeeyay beelman ma aflagaadeenay anuu shakhsi baan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ka sheegay shaqadiisa wax beelan aflagaadeen ma jirta waxaas wax jira ma jirto waxaa la isweydiin karaa in guddoomihii xisbiga u cid oo ah xil weyn madaxweyne u tartamaya in lagu soo oogo dembiye noocaasa miyaanay waxu dhimi karin doonistii uu faystal doonayo inuu madaxweynaha somaliland ku noqdo hadal wixii beenay dadka xumo taraa wixii beenay jira aan raad lahayn waxba ma qoomaan dadka sumcadiisa duba ma yeelo aniga waa la yaqaana waxaan ku jiray 20 sano siyaasadda ku jiray soomaaliya somalilanda marka waxaas anay waxba ima yeeliyaan wax meeshan dembi oo dhacayna ma jirto xildhibaan aanu mahi xildhibaanada ayaa xasaarada ay ka qaadan baarlamaanku aniga waxay waa maxkamad dastuur baa jirta haddii guddoomiyaasha iyo madaxweynaha iyo haddii haddaa dembi lagu soo oogo maxkamad saraa jirta iyo maxkamad dastuurka marka waxaan bays lahayn mahayn laga dhigo war laga dhiga maaha mudane faysal in ka badan 20 sanaad ahayd guddoomiyaha xisbiga oo cid tiro ku dhawaad 3 jeer baad ku guuldaraysatay inaad hesho booskii aad u tartamaysay murano badan baa xisbigaaga ka dhexdhacay oo badankooda aad ku soo guulaysato aad ka joogtaa dadka qaar baa imika u arkaa intani tahay dhammaadkii faysal cali waraabe ayna tahay tii guddoomiye faysal meesha ka saari lahayd marka haddiiba maanta baarlamaankii ku haysto oo uu dhibbano kuu yahay shaqsiga saddexaad ee ugu hab maamul sarreeya somalilan soo lama odhan karo waa dhammaadkaagii waxaan ku yidhi anigu tani waa tii igu liidatay wey nin waxaasoo kale waxyeelaana mahi baarlamaanka anaga baar mbiyada anaga noo yihin accountable anaga ilaalinayo nagana nama ilaaliyaan